مدني محمود حاشا عبدي وزير مدحتوية سومالي لان ايا كور رمي انو جدد السعودة الكيساني اي دارانت هاي سيدي بيش عالمكو اي وقر من لهيد بوشيد الرير سومالي لان اي ابارتو اي سامي ساي وحانو وكي اعتمينا دلك الكويت وحان لكل من الدولة الكويت ايها يدا خيريقا وحا اتشدد السعودة الكيساني اي تهي ان انو inaanu taakulayno gadoono dadka tabaleysan ee umada Soomaaliland ee abaaruhu saameynta weyn ku reebeen xukuumadu waxay wada dadaal badan oo ay ugu raadinayso ee muxuu ahaay taakulayn dadkaas haday taymid aynu inagu isku tashano xukuumad wixii xukuumadu ay bixin karto wixii shacabiga Soomaaliland qaraanan ka guri karo iyo wixii saaxiibada iyo dadka aynu saaxiib ka nahay aynu maanta ka baahaysan karo waxa dhawaan ilaa isniinta bixi doona wafdi weyn oo isaguna bixi doona wadanka Djibouti, Kenya, Uganda, Tanzania wadamadaas oo dhan iyaguna u bixi doona waxa ku maqan dalka Ethiopia wasiirka kharajka iyo xubno kale oo iyaguna la socdo shirka Afrika Midoob iyo Afrika ee ka wada hawl diblomaasiyadeed waxa maanta uu wasiirku la kulmay wasiirka kharajka dawladda Ethiopia wuxuu bandhigay xaaladda abaarta kalmayn dawladda Itoobiya weydiisanay waxay inoogu yaboheen ilaa 3000 oo tan oo qamadi iyo wixii la mid ah waxa kale oo inoogu yaboheen calaf iyaguna waxayna siin karaan inay ina siiyaan dadaaladaas oo dhamee waxay ka tarjumayaan muxuu ahaay walaaca xaaladda abaareed ee bulshada Soomaaliland haysata waxaan ugu dambeyn leenahay bulshada Soomaaliland ugu baaqayna inay isu naxariistaan inay iskaalmeeyaan sadaqadu waxay ka bilaabataa gurigaaga waxaa laga maarmaana dadka booyadaha leh ee biyaha dadka ka kireeya booyadaha ee qaaliga lacagta qaaliga kaga kireeya kuwa kaalmaha shidaalka ka iibiya booyadaha muxuu ahaa kuwa raashinka gura dhammaan ummadda isu naxariistaa baa ilaahay u naxariistaa waxaan leenahay dadkiina u naxariista suuragal ma aha in laga faa'iido oo lagu naaxo muxuu ahaa dad abaaraysan muxuu ahaa tijaaradooda guddiga abaaruhu saa ku dhowaan shirayna waxaanu qorsheynaynay sidii ceelasha muxuu ahaa baahida ugu mudan biyay noqotay in xoog la saaro ceelasha muxuu ahaa ilaalintooda dayactirkooda muxuu ahaa ceelal cusub in la kiciyo baanu wadnaa ilaa tiraba 4 ceel oo cusub waxaanu ceelasha ugu talagalay inay noqdaan ceelal laga waraabiyo booyadaha oo aan laga iibin dadka qoysaska isku tashada ee booyadaha guula ee aan iska iibin biyaha bilaash baa loogu dhaamin doonaa biyaha bilaash bay u noqon doonaan shaqaalaha uu wax u ahaa xilkaasoo dhan wasaaradda biyaha ayaa la saaray guddigii abaaraha qayb ka mid a dejin doona magaalada Burco waxaa aanu labanlaabaynaa iminka u guntanaynaa hawsha xaaladda abaarta sidii looga shaqayn lahaa waxaan bulshada ugu baaqanaa inay iskaashadaan iyo inay isu naxariistaan.